السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سورة دوادة تتكيغو سورة دوادة بهذه اللي براي ما شاء الله سورة دوادة ولا له قالي إن سلام سري إن من نما قرن هدية إذن قرناي مقع ama share grayo bejki naka soo gala si aan magacaydiina u arko grad adba ku salaamaya walaal dhamaantii waan salaamayaa soo dhawaada soo dhawaada soo dhawaada adbaan idin salaamayaa walaal abduwahaab shiil gudoomiye sare soo dhawow master shiil adba ku salaamaya walaal qaali dhamaantiina soo dhawaada maxay dhihi jireen hees waxaa jirtay la dhahayo samadiidow dabinaa kuu qodan lagugu dili doono qofkii dalkiisa iyo dadkiisa xaraash ku dhufta ee cadaawo la socda aakhirka samadiidow dabin baa kuu dhigan lagugu dili doono waaye rashiid aad baan kuu salaamayaa soo dhawaada insha allah wax badan baa cusub bismillaahi raxmaan raxiim NFY inta ku jirto waa iska sii bilaabaynaa haddii ilaahay idhaaho walaalayaal dhammaantiin horta ummadda soomaaliyeed ee meel kastoo aad joogtaan adduunkan dacalladiisa waanan salaamaynaa haddaan midnimo qaran nahay waa bahdi midnimo qaran oo mar kasta u taagan ciidooda calankooda dadkooda dalkooda iyo badbaadada ummadda mar kastaba waxaan u taagan nahay in aan maxay heetoy wanaaga aan mataqaana ummadda soomaaliyeed la wadaagno u gudbino ku baraarujino mar walbaba dalkeenni iyo dadkeennii u hadalno haddii ilaahay yidhaaho marka midnimo qaran mar kastaba waa falantiir walaalo soomaaliyeed oo isu tegay oo mar kastaba ciidooda iyo calankooda iyo dadkooda iyo dalkooda u dagaalamaya haddii ilaahay yidhaaho barnaamijkeenna maanta waxyaaba badan baa ku taataaban doonaa waxaan sugayaa insha allah cabdisalaam gentleman inuu iisoo galo waxaan insha allah ku taataaban doonaa iyo walaalkeen booderi libaxyada waaweyn hadday soo galaan biidnillaah iyagana waan sugaayaa waxaan ku taataaban doonaa cadaawaha soomaaliya meel kasta dhinac kasta gees walba ka soo fadhiya ee raba dalkeenna sidii ay ku baabi'i lahaa sidii uu maxay tahay cilla ay uga heli lahaayeen sidii ay maxay haytay dadkeenna isugu dhammayn lahaayeen dadkeenna ayaa kow la rabaa in la isku dhameeyo in order dalkeenii oo cidlo a la helo dalkeenno cidlo a lama heli karo ilaa ummadda soomaaliyeed laysku dhameeyo oo ayagu dhammaadaan oo ayaga la waayo markaa ka dambe ayaa dalku cidlo noqonaya seebaa marka ummadda soomaaliyeed laysugu dhameynayaa waxaa laysugu dhameynayaa in la adeegsado waxmagarad caqli xume qolooyinka aan maskaxda dheer iyo meel dheer ka fakaraynin qolooyinka jeebkooda weyn keliya ka talinaya ee raba jeebkooda keli ah inay u noolaadaan ee raba in aan qof bini aadan oo kale badbaadinin ama waxelinin ama maxayta aan guul gaarinin ayaga naftooda ma ogi dalkeenni maantayto waxaan nahay dal muddo badan walaalayaal dhibaataysnaa oo baaba'sanaa gentleman aan kusoo qabto iyo booderi idinma jeedo masajiisoo qora insha allah weli idinma jeedo marka insha allah sucaado aad baan kuu salaamayaa sucaado xaaji allahu akbar gabarteyda aan waayey waa kutabay aad baan kuu salaamayaa midnimo qaran tiim aad baan idin salaamayaa dhammaantiin marka walaalayaal waddankeenna si maxay hayto loo baabi'iyo intay dowlado kale inagu soo duulaan waddankeennii raada weysaa kuma qaadanayaan waxay ku qaadanayaan in waxmagaratada iyo caqligaabka iyo hunguriga weyn midka wata iyo midka dantiisa keliya raacanaya keli ah in naloo adeegsado maanta waad ogtihiin waddankeennii magaaladeenna caasimadii ummadda dalka soomaaliya waxaa dhacday shirqool la rabay in lagu dilo halyey soomaaliyeed oo ummadda soomaaliyeed magac ku leh oo maxayta ummadda soomaaliyeed ixtiraam iyo sharaf iyo odaynimo ku leh in magaaladiisii caasimadiisii waddankiisii dalkiisii hooyo habeennimo intii la qaato lagu dilo ayaa la rabay waxaana ka dambeeya waad ogtihiin waa imaaraatis waxay geed dheer iyo geed gaaban u fuuleen ummadda soomaaliyeed inay baabi'iyaan dekedaha iyo dalkana ayagu u haraan iyo waxmagaratada ay wataan
waxay imaraatis meel walba ka qaban qaabinaysaa sidii dhulka soomaaliyeed dhulka loo gelin lahaa. waxay meel walba imaraatis ka qalqaalinaysaa inay ku bixiso xoogeedii iyo dhaqaalaheedii iyo baasiinkeedii sidii dalka soomaaliyeed hoos u geli lahaa. waxay u adeegsanaysaa dadkoodii, dadkii ilaahay subxaana watacaala ku abuuray ee ka dhigay soomaali, ee dalka u dhashay, ee mangaabka qaarkood ahaa ayay u adeegsanaysaa. waxaa la rabaa in la sameeyo shirqoolo waaweyn si soomaali ay qabyaaladii ay jeclaayeen, ee sunkorta loogu daadiyey, ee caqli xumada ahayd, ee jahilnimada ahayd, ee baaba'a ahayd, si ay isugu dhameeyaan. mar kale waxaa loogu talagalay in ay ku dhammaadaan, in ay ku dhammaadaan libaaxyadii baan raadinayaa, libaaxyadii weli uma jeedo. libaaxyadii baan maanta barnaamijka isla wadnaa haddii ilaahay yiraaho. dagaalku waa badan yahay. sucaada qaraxey, aad baan kuu salaamayaa. qalin jaluula, marka weli idinma jeedo. cabdisalaam cabdiwahaabo, hadda ay maqlaysa maasej u dir, weli waa sugayaa, ushee. marka walaalayaal, meel kale oo nala kasoo gelaya ma leh, meel kale oo dalkeena laga burburinaya ma leh. waxaa laga burburinayaa dalkeena in maxay heetooy loo isticmaalo dadkeenii hunguriga weynaa. waxaan maqlaynaa inay socoto miitino iyo maxay heetee shirar, weli gadaal u socodkii maxay tahay nabadiidkii, hunguridoonkii, tuugtii is aruursatay ee meel walba maafiyad ahayd ee soomaaliya damcaday inay godeer bayba ku rideene inaan godkeeda laga soo bixin. godeer baa nala ku riday soomaaliyeed, god aada u fog baa nala ku riday. xarigii markii la damco in lasoo qabtana mar walba waxaa la rabaa in naloo jaro. maqas dheeraa la wataa, maqas dheeraa la wataa. waxaana la adeegsanayaa dadkeenni kale, waxaa la adeegsanayaa dad soomaali dhiig kula ah, waxaa la adeegsanayaa kuwo dubka kaaga eg laakiin damiirka aan kaala mid aheyn iyo dadnimada aan kaala mid aheyn. waxaa la adeegsanayaa kuwo halkaa u dhintay oo maxay tahay kasar ka soo baxay oo wax kale aan ka talinin laakiin dalka inay burburiyaan iyo inay baabi'iyaan keliya wadaan. waxaa la adeegsanayaa walaalayaal, okay, I don't see them. waxaan raadinayaa inaan helo boodheri, waxaan raadinayaa inaan helo boodheri iyo gentleman libaaxyadii dalka, libaaxyadii dalka. waxaan dhahaa libaaxyada dalka soomaaliya waa labada nin iyo ka badan, iyo duqbilow, iyo in alla inta wanaaga u taagan, iyo maxamed soomaali, iyo in alla inta raadinaysa, iyo walaalkeen wiilka mustafa garam garam, iyo in alla inta raadinaysa wanaaga dalka soomaaliya iyo ummadda soomaaliyeed kulligood iyo kulligood. waa salaamaynaa, waanan u bogaadinayaa. marka walaalayaal, waxaana loo adeegsanayo oo dalkeeni loo adeegsanayo oo ummadda soomaali loo adeegsanayo oo la raba inay godkii dheeraa oo ayagu isku rideen oo damiir xumadu ku rideen oo dadnimo xumadu ku riday oo qabyaaladu ku riday inaan laga soo jiidinin waxaa weeyaan imaaraatis iyo in alla inta noo dhow oo rabta ummadda soomaaliyeed inay saa ku kala daataan, ku kala fogaadaan, ku kala dhammaadaan, ku kala dhintaan, waddankaasina qolo kale oo aan waxba inoo gelinin ay ku raaxaystaan. walaalayaal, ummadda soomaaliyeeday iyo dabcasar wiilba halka ugu soo qoray, iyo dabcasar iyo kulligood, kulligood activistaha dhan waa la hadlaya, kulligood dhammaantood, inta wanaaga jecel, inta soomaalinimada u dhimanaysa, inta soomaalinimadu ku dheertahay, inta ummadda soomaaliyeed isku midka u arka, inta ummadda soomaaliyeed iyo dalkii soomaaliyeed iyo ciiddii soomaaliyeed sida aan u dareemayo kulligood walaalayaal, meel kastoo ay joogaan. ow, libaaxi waa kana, libaaxi waa kana. boodheri oo eeg sabgareede. boodheri baan ku darayaa insha allah systemka. wax yar isuga. boodheri oo qabo, qabo. masha allah, masha allah, masha allah. libaaxi ummadda soomaaliyeed. hala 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 shacabka caashiqa oo salaamay. halo halo halo, libaaxa aan ku dhaarto, walaalkayga aan ku dhaarto, walaalkay cabdisalaam iyo gentleman. libaaxyada geesi iga dhigay waay, geesi inaan noqdo oo aan hore u socdo. wallaahi billaahi libaaxyada iga dhigay waay. waxaan ilaahay ka baryaa ummadda soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan,
in ay wiilashaas iyo wiilal ka badan noo soo baxaan si aan qalbigeenu u dhismo haddaan nahay dumarka soomaaliyeed oo aan niyadeenu usoo noqoto oo aan u dareemno inaan dad leenahay oo nin leenahay oo rag leenahay oo ciiddeeni iyo calankeeni ay rag soomaaliyeed oo qiimo badan taagan yihiin. Cabdifitaax boodheriga nabadda, walaalkay qaali, halgamaaga weyn, halgamaaga iga dambeeyo aana la-aantiis halgami karino, salaan I salute you. Soo dhawow. Aad iyo aad, aad iyo aad baan kaa qaaday. Jamiilo gudoomiyaha caqudirka, aad iyo aad baan waan ku salaamayaa. Dhammaan shacabka soomaaliyeed meelay joogaanna aad iyo aad baan u salaamayaa. Guusha iyo gobonimadu waa in yaroo lagu hadhuka lagu hayo shacabka soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan ku bogaaday inaan dawlad midnimo qaran. Shaqsi kasta oo Soomaaliya wanaaga iyo dadnimada iyo qaranimadu ku weyn tahay ayaa ka mid ah ururka midnimo qaran. Shaqsi kasta oo wanaaga iyo wadaniyadda iyo sabaha jecel ayaa oo shacabka Soomaaliyeed ka mid ah ayaa ka mid ah ururka midnimo qaran. Dhalinyarada Soomaaliyeed kolley barnaamij waxay noo daadihinaysa walaashay Jamiile Jeyjey. Amina anoo ku hadlaya magaca iyo afka ururka midnimo qaran qaar bay soo wacay yar lahaad waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan war adduunka qaranimo wax lagu noqdaa qabyaalad iyo reernimo iyo meel yaroo jilicsan iyo qabyaalad qabiil labaatan sano faa'iidadeedana waynu soo aragnay. Haday Sharaf wuxuu ninka jira haddii male wax tabar leeyahay isagaa isku taagi lahaa. Haddii qabyaalad iyo qurun uu waxtarayo reer waliba jaamacado iyo brofesoro iyo baasaboorro iyo diyaarado gaaro ay ku qoran tahay diyaarada liyaado ee daarood airland hawiye airland isaad airland dir airland raxanweyn airland fulaan airland baa lahilla faamisa laakiin ma jiraan weyn adduunka lama qoro waxaas. University of Somalia garashay Somali airland baasaboor riyaado baasaboorka soomaaliya intaasu baa la qoray caalamka reer lama qoro wax reer la yidhaahdo maashaallahya wallaahi ma jirto nin walba shaah buu ku cabbi lahaa waxbuu ku heli lahaa haddii reernimo. Maanta qurbahanaan joognaa yurub iyo maraykan bay ummadda soomaaliyeed joogtaa carabay joogtaa cid ku oranaysa reer qasax iyo reer qurac midna ma jirto qof walba ku qoraya soomaali baa tahay bal waxaa laga yaabaa wadamada qaarkood inaad nin madow tahay qof madow black man haddii shil dhaco oo qof madow ku jiro ama qof madow dhaawac gaaro waxaa loolayaa black man buu ahaa black woman baa ku jirtay gabadh madow iyo wiil madow baa halkaa meedkiisa yaala ama dhaawacmay ama nin madow baa guuleystay qolyahan ordoo kale waxaa loo dhahay isa black man. Haddaad faransiis tahay ama jerman baasaboorsi tahay ama maraykan sido futada baxa koo qoranaa tahay nin madow oo east africa ka yimid eegay ujeedka marka jiritaanka ummadda soomaaliyeed qarannimadu wax ka sokeeyo oo wax lagu heli karo wallaahi ma jirto midda kale adduunka waxa weeye dal dadkiisu ka abaalraco abaallaawo waa la arkaa oo nin kastoo wax lasoo baray ama aqoon la geliyey ama xoog la geliyey ama dhididkii hooyooyinka soomaaliyeed maanta qurbaha ku dayacan cashuurtoodii iska wax u qasday jaamacadihii lagu dhisay raggii wax lagu soo baray waa ragga maanta dalka duminaya wey abaal baynu galay abaalkoodii abaalkeenu galay haddaanay gudeen xitaa inay waxay ahayd sidaa nagu daayaan sidaa naga tagaa laakiin ma yeeli maasha allah maasha allah geesigii weyna walaalkii cabdisalaam gentleman cabkay baan ku soo dhawaya cabdisalaam gentleman oo isaguna insha allah barnaamijka nadaadiiniyo soo dhow waana guddoomiye ku-xigeenka ururka midnimo qaran ahla guddoomiyaha guddiga fulinta soo dhawaada shacabka soomaaliyeed. Maasha Allah alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidina muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in tamam wa salaamaya bishada soomaaliyeed salaam qiimo badan marka koobaad waxaan aad iyo aad u salaamayaa gudoomiye jamiile jaamac jibriil halyeeyada kunkaroon baan u bixinay anagoo hadaan nahay baahda midnimo qaran gudoomiyega aad iyo aad baan kuu salaamayaa cabdisalaanow aad baan kuu salaamayaa aniguna waxaan ogahay libaaxyada aad tihiin haddii ayna jiri lahayn midnimo qaran inayna jirteen halyeey qaran oo halyeeyadii ummadda soomaaliyeed ay u lahayd historiga ama lagu yaqaanay ayaa tihiin aniga la-aantiin ma halgameen aniga la-aantiin waxba ma qabteen
والباحيرة أن كفان آياتهن الباحيرة أن درتهن أن أدرى ما إني الصومالية والرجل نورين آياتهن مركا آدي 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 يعني نكون هاد علمية وأنا كفر أحسن هاي برنامج كان مانتا إنا نكوّر هاي الحاضر أدبك وسلامة يا قدومي كحجين كنا مضحدة النصر والألكين قالية الباحة ومضى الصومالية عبد السلام جنتلمان أدبك وسلوينية مرنا دماشي جاي أنا يعني وأحرص عليكم ما شاء الله ما شاء الله تتكون لسكعنا وهم كي نكي محرها أبوان كأي لورد شريعة مثلا من بدأ يروادي رواد دول مقعد من حيات تتكون لسكعنا دوت عشرة دوت عشرة مرك دوت تجيسو وجميلة ووراء شيء وأنا قبرت الرقوية وقبرت ريهر جيسا كم كرون ما شاء الله وريهر جيسا وريهر مقدشو وريهر جروي وريهر بوساسو وحيو تاجن تاي وأستانت من لماذا وارير حمر وارير حمر وارير حمر بنادر يا برتان كبر باري ما شاء الله ما شاء الله مقدسه ده واحد هذا انا وحمر يا مقدسه وسوكاميد طبعا وحمرنا كبير لكن مقدسه وعاصمه ديني مركا هرتو قف كستو سوماليا وين سويديا ور ما ها سومالي سوايس تاع ما ها سومالي كدخيه سدان دلمين او جيرتا سلعيه باب بين دريد ما انت كجيرنا ديباته بدن باين هاي ستا طبعاً مشكلات كستو سومالي دعلا ورا الجميلة الأوران مايو قبل هيبيل با دباتها يستا هير هيبيل با ماان تهور مر جاري لكن وحال ورا مايا قران كي سومالي يد يك قران نمتد كي سومالي فيل يستد مرك اللي يلقى فرابي مايو مامول بانا قرابين قبيل قاربانا قرابين وا قران كي سومالي يد او فشل مي قران نمتا سوين سامين سانا قو عبسان ورا مايا برعان كيمي oo magaalada san ka soo jeeday dowr maay laakiin soo waxaan leeyahay calanka san leeyahay Faransiisku maanta waxaan ku joogaa waa Soomaalinimo Soomaalinimo lagu ixtiraamayo Soomaalinimo lagu soo dhaweynayo qof kasto Soomaaliye waan midkay Sweden u gartaa inuu Soomaalinimo sharaf ku leeyahay qabiilkiisu Soomaaliyeeyay dabcan Soomaalinimo wax ka hooseeyna aanay dunidu oo qoonin hableheeni dhibaato haysto rageeni dhibaato haysto waa ku waa Soomaanta jimiro kala qofto mara oo hooya oo atana inana oo gabadha وتاس روحي ودري سافر تكسع وهذا سوا سومالي نمو قبل هني بما انت واحد دراني صار دباته لو هيو يدو مريكا كنور وحل ريا افريكان بات هاي ميدو بات هاي دباته ولي با وحا كلو امتا دير بل رغا فريا لا بات كسا عددو تاغن هلكا دو مركي دغالميا ولي با سياسينا كو عرن كي سومالي وخ كوسو سبرتي غوبنيمدي سومالي نمدي سواركي ايا مانتنا waxay dhibaato ku hayaan umadii Soomaaliyeed iyo dawladnimadii Soomaaliyeed waxaan inoo diideen dawladnimada Soomaaliyeed waad hadda waan markii ugu dawladnimadii anagu ma aragna dabcan adigu laftigaagu jameela dawad wax badan oo dawladnimadii oo maad soo gaarin kuwi laakiin sidii dawladdii Soomaaliyeed jaamacadaha u dirtay ee sharaftii Soomaaliyeed soo arkay macquul miyey tahay ma wax bal waswaasho qoran la yaabo maxay inoo ugu diideen dawladnimo inaan helo kuwi ba maanta dagaal nigu jira dhammaan tuu iskuula duudub laga aqbali maayo jamiila rabaa inaan mar labaad ku soo dhaweeyo barnaamijka dabcan oo inoo daadihinaysay weliba sidoo kale maanta waxa aad arkaysaan soomaali soomaali markii la diimiyey waxa la halkee bay u jilicsantay gudsilicina loogaada xataa carab ogaatay oo inaga u gudbinay odhanayna qabyaalad baan reer hebel baan reer noocaas baan dabada waxa maanta muqdisho yaa dib ka samayn kara reer soomaaliyeed waan waxba arbaay maayo walaaladii oo jecel lahayd oo reer qansax ayaa niman basaasiin oo jawaasiin sabab waxay dhaadeen reerkaasa maanta Soomaali dib ku sameyn kara dabeetana madaxdoodi iyo saraakiishoodi ayaa waxa laga dhigtay target si ilaa Soomaali halka la taabto baa la garanayaa sensitive marka xasaasiyad ay meesha uga dhacdo maanta waad ogeedaad ayaa baan ku xumahay madaxweynuhu runtii aw awamir buu kasoo saaray in la soo qabto hadda waxa wararka nagu soo gaareen 4 askari la xiray senator Abdi Hussein Awala Qaybdi tabaan wadankii Soomaaliya lagu soo weeraray waxa soo weeraraya maaha reer hebel maaha laakiin soo waxa la doonayaa in xukuumadii iyo dabcan la isku dhufto iyo shacabka qayb kamida oo ilaahdo beel hebel ayaa si gaar loo taageerayaa oo si gaar loo ilaashanayaa waa wa assassination wa mission la doonayo in beesha maandhowto weyn oo gudaha Cabdi Raxmaan Shukur isagu waa baab gaar haddana waxa gurigiisa loogu dhacay oo ciidamo meel ay ka marqaataan baan la garanayn uu hadlay taliye ciidamadu uu hadlay Allahu musta'aan madaxweynuhu uu hadlay wuxuu talaabo sharciga waafaqsan waa in laga qaadaa taasuna waxa weeyaan waa Soomaali baa la dagaalamayo iyo ay la dagaalamayo Imaaraat
صدح الدل أو سومالي أي كم تايوان أو كوشرته أردن تونسي أي كوشرته ترى تركي استحادة من ليبيا سومالي ما أنتوا وجودن بيسوا واحد سكودي بقر عبد الله هيشته أردن إني أساسينش أكو خارجيين أكو دلابة سومالي دل كمينة واحد لهذا ما دام هو مدحوينه طلاباتي جيس إني ما ده هيدا وقاتي وارم حركينه كده سومالي كبربريكرنا قبيلة ذي المدح يسوق لنا أنا سوما هذا قبيلة بلا قوة حامل خير هبل وما معهم أياركين إن إيه وإنك ده كلهم إنسانية مدح له تارك ده قلته وأساسينيشن عايز السودان ولا الوية تلك استحالة السودان لفت جيه ده دباته قوي يا إمارات إن جا دباته نقوي حكومة طبعا كل سنة وأنا كان نمدو وعبارة عقد لكل كل شيء إمارات كونوا بريسين وين بريسين بده كده هني بيقاتن بريقاتن مساوي بكم يجوكن يجو قاتل ام هاري سامي كسير ام هاري غير كسير وهاي قاتل دكتني بوساسو مساوي بكم يجوكن يجو دكتني هايستان ام هارو الا كرنجي سنه مراتين عدوين اي برسنتج كسير ولكن سامر كاين يجي من هتون عاديه وحالين مدير ولعب بنزين شجما صومالي جل مدوك صومالي جل مدوك ما او جل مدوك تايري أدوكو مامور كاك قل مدوك قل مدوك استيد أياب كم معدن بدن أو كشيدال بدن أو كخيرات بدن إمارات أو سوق يرمو بيهيستان وح ألعلا وح دلخو دكو دحشرا أو خيرات مجرو وح إنو ينكو فايدنانا مجرى يغا فايدين أبو قبا يغا وحنو سو دوفية يغا قبي ينو سوق نغا سمشتي وحو كما قمنا عدو وارماعدي حتى حمودين دو سعودي بانا قاب عربا أخلا نغا قاب إماراتكو هاجر دامي نكو قبنا وحورو مرو دلك انك ودارو انو سمعني ولا هي بيرجن دكده ان بيعدو كسو غاميرو مسلده ايتوبيا انغا سومالدا ما انت ام حاردي با اول هور ام حارد و نسخير علين و وحينو لهين ام حارد اي نسخير علين لكن سميت تكون يو مسلم سيك ادغيو عرب او ما انت نقص كو غبد ما انت مشتقد يا لا كدعدي مقدسو امارات كا كدنبي مدحوينا وحنا لهي حكومه ورنمن كان وي بدرسيني إلا سفير كودا هاو شورت ولو جرا كور نعمين وديت دبلوماسيه دوال انا اديك يو دمام بشو سومالا حاجه دوان سو حم شيغي هورتا اس بربريا عمو فينا او حكومه دي رئيس الوزراء يا دوله بيرلام يا دم ان عيدمو بوليس هداي تهي بارتانكي ان اخير لالنتي بارتانكي كور نعمين اف دبلوماسيه حكومه دو كان لكن شعبه وفهمه ما انت دوله دنا وحنا دغالمي هو امارات إمارات نوع عدو إمارات عيدا كان يجا مان تتابر تويو كامر قاتن وح كلينا مي دونا نوح يدونا ين سنس حاردي مال مال تري إهير كان صاحب أصلا نقول إنا سيرش ديارو جاس وسي قطان بطب وحو حاردي ترتي عبد غير دوش ما شاء الله سكنوا ونوها بلينا يا واسوق روح بنبقى شوابي ودر يا مي سوق واحد تمشي يمكن نروح واحد حكومة كسوفري تليها عيدا كميل تري قنوش تري إمارات حكومة دعامية وري مارا عبد غيب دي اليوم ملحوين فرمات ما كانت شعلا هور مركي انو دي دين انا نوح نقونين دي دين نيكو دي سنان ما انو انا بوري سرينتيس ملحوين او حالي انا بوري سرينتيس هانا لغا كحيو سفارة دي مارات او دل كان لغا سارو واي مارات كو دبلوماسي دنو لبت شوغان وحي نو لبت شوغان انا دل كو دمية كو سو دو والان اي تشمينة كلي دبعا و عبد السلام ادي بابو ما حسنتي ما شاء الله تبارك الله الهي اكو بركيو ادي بابو ما حسنتي لكن اماراتيس عبد السلام وإماراتيس وضن كان وحال أجداء إنه عيل دير كل عيل وآل دير عيل كي مركا حرقي للربع إلا قصة صاروا أيام مروا بالربع إلا جويو أيام دول الربع إلا جويو دت كذي دت كي صومالي إيه صومالي شيء جنيه إيه محيه تي ليك كل وذاقي إيه محيه الله هو صومالي إنت هذي عقل جاب كها مسك عجاب كها دني محمد الله هيد هنقول قبضان الله هيد كل قد بصعد كها كل قد بديت كها أيا لهذيك سنية حلو هذيك سنية أمد الصوماليات إن أي ترتر مطاسي ودن كابر وقضاء أو علضاء لوقاتو إمارات إزدقال وين بنقول جراء دولة ديننا دقال وين بكل جراء قولا دي ربطة قراشها كالريبدو لكن تاول لوقيها حد دا صوحة لإيشيق عبد السلام وأضاء قوتا رأينا وحة لإيشيق ميتن إنا يكون قبان أما شرر إنا يكون قبان لمنكي nimanka baarlamaanka ku jira sorry line baas ogle nimanka baarlamaanka ku jira in ay shir ku haystaan qaar kood ku haystaan Dubai iyo Emirates meela waarun waa soo diray dalkeenii waxa loo soo diray midka adiga ku eeg midka aniga ii eeg midka
soomaaliga ah laakiin gadaal socodka ah ee maskaxdiisu ay ballaarnayn waxaan kor ku soo qoray maanta hees baa tirtirtay la dhaho ee samadiyadoo dabin baa kuu dhigan lagugu dili doono ummadda soomaaliyeed haddii ayagu intay kacaan ayna ciidooda iyo calankooda badbaadinin haddayna ayagu intay kacaan ayna dalkooda ilaalsanin haddayna ayagu intay kacaan ayna qabyaaladda ka weynaanin haddayna ayagu intay kacaan ayna derbi adag u noqon dalkooda sidaas ayaa ninka xumi u guuleysanaya ninka xumo maanta damcay halyeygii ummadda soomaaliyeed odaygii ummadda soomaaliyeed magaaladii caasimadii dalka soomaaliya muqdisho inuu ku shirqoolo sida laba qabiil isu baabiiso oo loo dhaho oo reer baa la baabiyey reer hebel hebel baa la baabiyey inuu maxay ta dowladda ayna fadhiisan baa loogu talagalay waxaan dabinno ahoo la dhigaya macnaheedu wuxuu yahay dowladda in la baabiiyo waxaan dabinno ahoo la dhigaya waxay tahay soomaaliya caqlinimo xumo badan in nala ku tuhu maayo dadnimo xumo badan in nala ku tuhu maayo dad oo maxay tahay adduunka mugdi ka galay oo aan taariikhda ku jirin oo cawaan ah oo hereyn ah oo iska socda in nala ku tuhu maayo aad baan kuu soo dhoweynayaa markaaga waa run walaal adigaa ku haysta maasha allah horta waxay soomaalida ku maamaada ama sideedaba sirma qabay alla usaana maanta imaaraadku markay hawl kasta iyo wax kasta u suuroobi waayeen wayn la soconaa imika waxa ku shiraya meesha laa dubay imaaraads waxa ku shiraya cumar cabdirashiid cumar cabdirashiid ninka lahada in badan baan kusoo celi war ninka cumar cabdirashiid la yidhaahda waa fayraska koowaad ee soomaaliya war madax buu noqday qaar baa waxay odhanaya nin madaxda cayda ma isagaa dal cayda soo doontay miyaynu xasuusan lahayd waxaan su-aal weydiinayaa ummadda soomaaliyeed imisa nin baa ra-iisul wasaare soomaaliya kasoo noqday imisa nin baa madaxweyne ka noqday cabdiqaasim waa kaasoo masar buu joogaa cid wax ka sheegaysa maad maqashaan cismaa hebel geedi ra-iisul wasaare soo noqday ninkii la odhan jiray allaah mustacaan saacid maa la odhan jiray si ra-iisul wasaare soo noqday maxaa isaga dadkii ka dhex saaray cumar cabdirashiid ninka la yidhaha muxuu doonayaa laba jeer buu ra-iisul wasaare noqday wuu tartamay saaxiibkii baa u tartamay maanta wuxuu ku shirayaayo uu kula jiraa shir qaran dumisnimaa oo soomaali lagu baabinayo imaaraad isaga iyo ninkii loon jiray sharaf sakiin iyo rag kaloo fara badan waana ninka shaxdan u soo dhigaya imaaraadka ee lagu guurayo ee magacii aabihii ku ciyaaraya ee aan cidna xitaa ma xishoonayaba waayo aabihii allaha u naxariistee cabdirashiid cumar cabdirashiid cali sharmaarka ahaa cabdirashiid cali sharmaarka madaxweyne qaran buu noqday wuxuu kamid yahay astaamaha allaha u naxariisto jana firdowsaagi wuxuu kamid yahay taariikhda ummadda soomaaliyeed astaamaha qaranka soomaaliyeed buu kamid yahay cidna kama saari karto waayo aabihii wuxuu ahaa nin soomaaliya soo hogaamiyey maadaama uu karaamadaa lahaa oo isagana loo ogolaaday inuu laba jeer ra-iisul wasaare noqdo waama dawba maantana uu hagardaamada ka shaqaynayo horumarka soomaaliyeed oo uu diidan yahay madaxweyne farmaajiya ra-iisul wasaare khayre muuska fadhiisto maxaa helay mu ra-iisul wasaareo hadduu ka tegay war maraykan buu ka yimi baasaaboruu haystay aqoon iyo waxbaa buu lahaa maxaa siyaasaddan ku soo celiyey taytalkii ugu sarreeyey buu gaadhay muusugo oo karaamo haddii xataa haddii damac ku jiro war si qurux badan baa wax loo raadsadaa si sharaf badan baa wax loo raadsadaa hadduu damac leeyahayba inuu madaxweyne noqdo waaba la dooran ba lahaaba magacii aabihii baa lagu ixtiraami lahaa karaamadii aabihii uga tegay baa lagu ixtiraami lahaa si gobonimo leh oo sharaf leh ra-iisul wasaare madaxweynahan maanta ee madaxweyneheena qaranka madaxweyne maxamed cabdillaahi farmaajo war gobonimada waa loo samraa raganimada waxay ku jirtaa inaad samirtid isagoo ra-iisul wasaare ah ayuu ra-iisul wasaarenimadii iska casilay soomaalidu way yaabtay maxaa ilaa waxaan warar hoose ku hayaa in xitaa haybtooda hoose ilan soomaali qabyaalad baa laydinku itixaamay ay yidhaahdeen maadaama ood xil qaran haysay sidee baad uga tanaasushaa maxaa xilkii qaran aad uga tagtay may ogeyn dee dabac maanta ilaahay muxuu ku simay waa kaaso maanta waa madaxweynihii dalka oo isagaa dalka ku shaqeeyaba war cumar cabdirashiid maxaa uu diiday inuu saas oo kala sameeyo oo uu si gobonimole wuxu raadsado ma inuu maalin kastaba mishin yar oo hooso ilaa qabyaalad ilaa reer oo cadow iyo shisheeyu nimankan kale laftigooda ee jirjiroolayaasha waxaan leeyahay war niman yaho ummaddan aad ku ciyaaraysaan iyo masiidka ummaddaad ku ciyaaraysaan ka daaya ciyaarta fiqibaan maanta video ulaabaan soo dhigay waa markuu miyirka qabay ma nin badde marbuu waashaay waa macalin fiqi wuxuu ka hadlayaa wuxuu leeyahay taa waa dee si saxa buu hadlayaa ninka hadduu doono ha noqdo buu kuleeyay agaasime u shaqeeya dowlado shisheeye waa khiyaamo qaran
wuxuu geystay buu ku leeyahay khiyaamo qaran maanta isaga iyo kooxdiisa marka lagu soo yeediyey khiyaano qaran kam sharciga ma la jiifiyaana banaan la joojiyaana banaan ba maalinba ma kabe alla u saara war madax weyne farmaajiga ra'iisul wasaaraha khayr inay dacadiin waxa ku tusaysaa mission kasto la soo maleeyo ilaa xagga rabaa laga fashilinaya maanta nimankii ilaahay baa furfuraya waa xaq darada nimankaa ciidamada ahaa maanta guriga soo weeraray cabdiqabdi de waxay ugu talagaleen inay mashaqayntan ka weyn geystaanba oo ama isagaba dilaanba dabadna maanta buubka la qaato soomaalima raxiis la gasho laakiin xagga rabbi ayaa laga fashiliyey allah raxmaan kaaba fashiliyey maasha allah soomaali qalbigooda iyo ummadda soomaaliyeed daacadda ee qurbaha ku baabaaday ee hooyooyin kale ee aabayaasha ee caruurta maanta kaa hoos qaylinaysa ubadkaaga jamiile leh ayaa kamida kuwa dayac daran ee dunida ku dayac daran ee bilaa karaamada kuwa karaamadooda ninka ku ciyaaraya xagga rabbi baa laga fashilinaya soomaaliya maanta mishinkii halkaa laga wuxuu soo dibadda usoo saaray cadaawadda uu imaaraadka uu inoo qabo ayaa maanta dibadda usoo baxday imaaraadka waxay soo abaabulay ninkaa in la dilaa la doonayay qalalaasa u dhaco laakiinse insha allahu tacaala imaaraadka dalka waa laga saaraya waynu ka guulaysanaynaa cadow oo dhan waynu ka guulaysanaynaa haddii allah raxmaanka inagu simo soomaalidana waxaan leeyahay haniyad sabina ummadda soomaaliyeed cadowguu fara badan yahay waa rajo soomaaliyeed la dooni maayo etoobiya maanta siyaasad qabowbayna la ciyaaraysaa laakiin waxa etoobiya inagaga daran oo etoobiya adeegsanaysaa waa imaaraad somaliland iyagaa usoo liqimaya waxan puntland iyagaa usoo liqimaya waan ilaahay baan idinku dhaarshay su-aalkanaan soomaaliyeed weydiinaya ma sharaf ka badan iyo farxad ka badan hawadeennii soomaaliya oo cadow gacanta ugu jirtay oo gacanta ugu jirtay ama united nations isku sheegaan ama kenya isku sheegaan oo maanta naloo soo celiyey bal miyaad aragteen muuse biixi iyo cabdiweligaas oo xitaale mabruuk u ahan balyane iskaba daaba cabdiweligaas oo abaa amusay iyo puntland kuwan somaliland waxaaba la sheegayaaba inay amxaaro warqada u qorteen maxaa damiirkii soomaaliya ku dhacay maxaa dadnimadii ku dhacday war hawadaadii baa gacantaadii kusoo noqotay oday xuno weynoo doqono halley baan arkayo hawadeeda lagama maamulaya mugt haddaad dowlad tahay oo aad dowladnimo 72 sano 80 sanaad been noo sheegaysan oo dadka been u sheegaysan ma markii soomaaliya la keenay baa xiniya yeelateen oo libaxay iska dhigteen markii kenya haysatay ee madowgu maamulayay maxay soomaaliland uga hadli weyday hadday dal yihiin oo hadday karaamo soomaaliyeed doonayaan may soo qaataan ba hawada soomaaliya muqdisho keenaan waxaan leeyahay may keenaan hargeysa ma maalinta ninka soomaaliga iyo soomaalinimo ay gacanteed soomaalidu war cadowgeynu waa kuwa wallaahi waynu kusoo celinaya soomaaliya aniga dadka qaar baa dhano war soomaaliland iyo kuwa maamula waa jawaasiis amxaarada u shaqaysa kuwan puntland maamula wax badan ma dhaamaan waxay yara dhaamaanu kulli land oo dhan waa balaayo naloo soo diray land oo dhan down waayo daacadnimo soomaali kama aha all land oo dhan down because land is cabdisalaano waa kuma qalaya walaal sooda all land wallahi down walaal waayo all land is down because waxa naloo soo diray ee burburka soomaaliya iyo dhibaatada soomaaliya iyo maxay ta kala fogaanta soomaaliya iyo qabyaaladan sii fifidayso la rabo xaafad xaafad ciyaalkii in cuqdo loogu sii beero oo la rabo xaafad walba calan inay taagato waxaan o dhan waxay nooga yimaadeen lanis lanis bay nooga yimaadeen hadda waxaa soo baxay qolo kaloo ayaguna bukaan socdo oo la dhaho maxay tay meeshii balweyne iyo jawaar laysku daray muxuu aha magacii loo bixiyey magacyadaa naba naqaana tiraday ka bateen hirshabeelle waa bukaan socod weyn weeyaan ummaddii soomaaliyeed oo meesha ku noolayd nimanka meesha ka taliya ayaa canshuurta dhan cuno akownadooda ugu dhacdaa nimanka meesha ka taliya ayaa waxa alla wixii dakhli soo galay statekaas cuna nimanka meesha ka taliya ayaa dadkii masaakiinta qofkii ciid ahaa xirta oo dila wiil weriye ah bay xirteen barnaamijkan barnaamijka ku xigana oo aan baytkeeda kasoo geli doono waxaan uga hadli doonaa weriyaha soomaaliyeed oo la xirtay haddaan midnimo qarannahay waxaan u dagaalanaa qof kasta oo suxufi ah oo maxay tay ah maxay tay dadka caawiya oo maxay tay samafala ah
qofkasto soomaaliyeed afkiisii baan nahay waxaan u dagaalamaynaa walaalkeen shakuur wiilka la xiray oo lagu xiray hirshabeelle waxa hirshabeelle ka socdo dhanna waa soo bandhigaynaa gobolnimo fariid baa tawal allaya baariga laab karaamayo waa run waxaani waday wada qaadayaan somaliland baa bilowday kuwii dee bilaahanka ah hargumays baa nagu bixiyo waa hargumays war ninka soomaalinimo waxba ku noqon waayey ee soomaali waxba qarannimadii soomaaliyeed ka baqanaya walahi baanu qabiilna waxba u qaban karin maanta dhibaatada ugu badan somaliland bay ka jirtaa taariibta ugu badan somaliland bay ka jirtaa shaqaahaanta ugu badan somaliland bay ka jirtaa waa kuwii ugu horreeyey gebigooda waxaad moodaa inay xin iyo xasaro maalinta laga soomaaliya waxba u korodhay qaar baaba dhimanayaba qarannimada soomaaliya waxay ka jecel yihiin inay amxaare yaro ka yimi meesha lahaado maqale inay hoos fadhiistaan laakiin way diideen iyagaa diiday inay soomaalinimo iyo sharaftii soomaaliyeed ay u soo noqdaan waxmana wallaahi been bay halkaa ku hayaano ummaddu marka dambe xabsiga ay ku xaraysteen iyo qabyaalada way ka soo boodayaan buntland baa timi war dadku horta kuwan waqooyi joogaa macaa laftigooda waqooyida waa lagu farabadanya labadeenan baaba kasoo jeednaba war shacabku waxaan raali kaba ah laakiin koox baa afduubatay koox baa afduubatay kooxdaa afduubatay waa keligood noolayaal in cid kale noolaabto iyo in cid kale ay dunidan cagaheeda dhigto iyagunba coolo waaweyn samaystay waxay ka shaqeeyaan oo ay u foorarsadaan nimankaa amxaarada ninka walaalkii muxuu yihi ninkii qamaan bulxaan ee gabyaaga ahaa nin walaalkii doorsaday ilaah darajo siin waa war ninka soomaalinimadii diidaya ee maalinba qaliil ku hadlaya maalin odhanaya ir samaalaana maalin odhan kare waxaan karaana wallaahi inaanu karaamo iyo sharaf dunida ku lahayn dadkiisii baa kuxuntiya hablihiisii baa soo taariibaya war waan ogno silaaye kuwii iyo kuwa maanta muuse bixiyo sheeganaya iyo saleebaan iyo sheeganaya madaxa iska dhigay wallaahi kuwii adeerada ahaayeen baa baddan liibiyana ku soo daadanayo nala soo galay oo masar joogo taariibaya oo shaqa la-aan kuba baktiya waxaan walaal maanta aan aad iyo aad uga damqalay bal iminka inaan siyaasi qof soomaaliya dan u ahayn baan idin sheegayaa meesha laga dhuusa mare waan soo dhigay fiidowga adigana waxaan jeclaan lahaa dabcan inayn bulshadanaano warbalinsa caawino reer dhan oo aad ka naxaysid wallahi aad sii daawanba karinba reerkaasu qof baa ka bad qaba waa nin weyn oo odaya maamadii dhabarkay jabantay qaar waa waawaalayin xoolahoodii caydhii maalinta dhowata abaarihii bay kaga dhammaaday bal cabdiraxmaan cabdishakuur iyo macalin fiqi waxaa la yidhaahdaa hayb ahaan waa kuway dadka isugu xigaanba intaa waxay u doodayaan oo shaqaynayaan imaaraad iyo cadowga soomaaliya war dadkaas silcayee dhuuso maray waa deegaankoodii waxay dadkaas waxa waaba looga sameeyey cooshada yar iyo baca yar kontaroolka ama isbaarada laga galo meesha laa dhuuso maray bal kuwaasoo ummadu wax u qabanaya maad aragteen oo ka hadlaya war dadka ceelaha loo sameeyo dadkii abaaruhu ku dhaceen war dadkaa waxa lala gaadho war dadkaa masaakiinta laakiinse maxay u dagaalamayaan fikirka waxay u dagaalam horta qabyaaladana waan idiin sheegaya qabyaaladu waxa weeyaan fikirka fikirka nacaska weeyaan haddaad aragtaan nin qabyaaladu waxa weeyaan ku dagaalama ama fikirka dabiilku waxa weeyaan waa fikirka ninka bilaahanka iyo qofka bilaa kalsoonida iyo qofka nacaska ee baqa ninka isku kalsoonaya ninka ragaay walaalkiisa soomaaliga kama baqo laakiin cadowga shishu arka laakiin haddaad aragtid waa maangaab waa waxa kalo soomaali taada bartiyaqaan bariuma korodho waa ninka hargeysa igu soo koobaya ninka igu soo koobaya burco war soomaaliya soti gaariga kasoo dhaqaaqa beled weyn ee cambaha iyo liinta kasoo qaada ama buaare iyo jubbada dhexe ama jubbada hoose kismaayo miyaanay sharaf iyo qurux in luborna yimaado isagoo soomaaliyo taarikadii soomaaliya haddaad doona in 18 gobol oo federaaliba aynu kala ahaanaba oo aynu isku caalam qoranahayn isku dub ma tahay karaamo iyo sharaf inaad dadkaagii beratid dhulkaagaa lagu faanay xitaa hal abuurada waxaan leeyahay war markii magaca maxaad ku heshay magaca soomaalinima ku heshay calankaasaa ku heshay tari dalkan iyo waxaanaad noo sheeganaysaan bal adugu fiirso jamiiley nin kastoo maanta soomaali ugu magac weyn oo soomaali wada taqaan ama abwaan ha noqdo ama siyaasi ha noqdo ama ha noqdo allaahu mustacaan culimo ha noqdo ama xitaa fanaaniinta yare munaafiqiinta ha noqdo bal iminka fanaaniinta yar wallahi inaana cidda ka baydhay iminka yara biinka ilaha soomaalidaa demiskii yarba ha ceerigaabaa laga soo kaxeeyo isagoo booliskii waxo marna garaway iyo boosaasi joog jiray yaa wax ka dhigay ma chinese baa dhegaystay maamxaaraa dhegaysatay
عندنا عاقل حد كتير صوصر توايو تدك جنس لغوي تدك في الصومالية مريه الجنسية رابر عادي جستيو صوصر ما يساق كرة صوصر صومالي ربع صوصر في مثل سكلاتش لهذا السنة مرافق ومريك اللي تشوفه أو كاش لك هي واي قريب كين عيال كاير أبو أنت شكتا فنانين فنانين شكتا واحد قريب كين عنصرية الصومالية قبيلة الصومالي وايو ما نروح له هي سيان بدلان وعارك يبغى سوق عضنيا ما نروح نكنا ارتفنان كاي وحبو قد بيا هلابور كلام أبو أنت وحسو ديبه لكن استجا وحبا بركة ده فنانين تينو هري أحمد عن عقال يو الله مستعان يكود انت يا ده تاي ان تهرج ده ثوري لاو نحرس كوا ما انت نوري ووي نكيم دين هي بنورة أكن عادي بنوك السلام يا يا ده طبعا فنانين تين قرن كا هي فنانة كلا قرن كيف راب طن هاد واحد قد بينشرين واحد لو سوديو وارور موتر تلقى خد يعني بالمركو ما انت بلي هاي سومالي لا سعلا شو هو ده تشيلي سمادك سعته وانو نو حمد شرنا أو عارن يرو قبيل صوص ما يستوي ودوشا كسي توامه وهو يهي قف كير اي عن عقلي جي صدما يسترين اما ما انقابكو محوو قادرية وحوو قادرية عبد السلام ما شاء الله عبد السلام وعضا قوة لكن فنانين تي هورا وحي اهايين داد ودن كورا يعيدو دا يعلن كورا تعل او ودنيين اولين اوهيهين قف كستوكا نو الفنانين تي هوري ولي ودن نمدسي بكل مانايا لكن فنانين تدنبو او حد اجرته كل قرار وابكان صعب وقلبي أهيد بحياتي كل جا نح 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 وقفل يناح ما الله ماشي عاو أنا حدا نقول لك على كتاب تجرين أو حتى صوب حي حدا كتابته والله وحنا كنا ارتعاو هنا يمارين أو يخارين هي على تجرين كار وارم وارم وبلا مبدأ قفكو هدود بلا مبدأ يا هنا أبو فنان لقمش ذكر نرجعنا لقمش ذكر وارني كرجع وينو كدين تا مبدأ لكن ما هو خلاص ودي بيا شوبلانو هاس بسوران شوبلان با بداها تشيرداي عيال كي رابي واريا وحما قرصدي بي واريا عالان كيبا مركا ميشو وحي قدبينيان فكر كي قميشتا عالان كي صومالية اي ميشتا كساريا نيما كان فنانتي اسكوشيغي دابعا كونان كرا اسكوشيغي يقونا ان اسكلاتش ويدكا غارو حلين اسكلاتش بحاكو هاستا وحي يارد اسكداي اسكلاتشي بلان وحي لاه دابا كوكو فلن بي كان وحي كوكو فلن وحي لا الله مستعان وما نجاب نمو ما هاي إنترناشنال ما هانين قرن صومالي إذا كده إنترناشنال ينو توبي وحوج وحنينا بريورت يا هذا المركيات أرتيا وحن كارجي يا محوري صديقي السوديو ويل كارج حالين تري يا دستور كودري يا وحكارجي صومالي بديجي ستي صومالي أبو مبونا نسمر خورا صومالي بحيان صومالي نمو ما أنت دمبيه وحكون نبضه أيوه حكوك صوش حرنا يا بشار قبيل سكونا إن سمال لامبا حتيجا هاتو شيء ده مرتي بلامبا بلام خطايو وأنا ده روحان سوماليا خطايو وأنا قب بلام ما نكان شو بلام ما نكان هرع عن دول نمط سوماليا ما مول خلاص حضانه من نمط كرناي ما مول خص توصل ولا شرقية دولة فدرال خلاص سوماليا إيش كتاية دوستو سكاي مر بيتو بيو دوستو سياد هم عن تونس خد ودو أما سمال عن نقطة أما بلام عن نقطة أما شو بلام نقطة واصح صح ورمين وارقنا إنا إليو ولا شرية مدحوينها يوغاندا يوري مستفني ماركي سيدي وهي ما ملبيين يبنوا ما ملتشجع مدحوينها وقابس بروت كان فيجر وعمل يسلو سارع هاي المرين دسيلم سوماليا روح بروت كان فيجر وع أو سياسة فورم بولس تيجي نوقع بس وين مدحوينها يعيد هو كيشو لكن سو مو وكيلا مصبح روما وكيشو وكيل ماها عبد الله قاسم وكيل ماها أحمد مدوب وكيل ماها شرف سكين وكيل ماها نكلي ده هذا على مستعان هير شبلة هو أوار وكي أماها حاف أماها إمارات بانو تقنع إتوبيا بانو تقنع كينيا بادي وفول أوف نانساس وقرن مدى صومالي لا تقنع واروحا نوكا برسن وسير كاماتو يوسف قراد عمر رئيس الوسارة هيغا مدحوين هيغا يعد وسوو وكيشو والعيكوس هي وحوين وقرن دمس نيبو وحر رمين يكسو دوياتنا صاحب كي صاحب كي عفتاح بولري بكان صعد ورا قفك ما كيسو جابين بكان صعد ما يا فنانين الصوماليات ادي ادي اد با عم بارينينا او استاغي اني افر لا تنصع اي على ما ير ير ولا شرشرتي مري ير ولا سو غوغوست هبيني مالين اني دبر كنتي سارتان على الهبل وعلى الهبل وعلى الهبل هبين والبا اي دهان فرت ادي اد با عم بارينينا انو مغالده ان جوجو يا مينيسوتا ميش ان كنولا ايان كو اركي هبين والبا فنانين كيرير ميش ان جوجتا ام فنانين في دمبه
هبين والبعالم بي هو يمين هبين وحي كوها يان بتولان هبين وحي كوها يان شبلان هبين وحي كوها يان قلم وحانا مسان هاي وحا ضدك اسكسي ديرايا ايه ضدك كلا كحيريا ايه ومدك الفوغينيا انا يلمبروان كيهين كوري قاضي يا محيط وحتر قاضي يا وحيل قاضي نحو كاسو قلي وحانا نكوع الصنايا ميكستو اجوبتا الفنانين تضنبو إنا دو استقطان قرن نمرة إنا دو استقطان سومال نمرة إنا دو استقطان وضع سوماليا دينا يسوسوا لويسان هداد وحاقلين كرتان هداد سوبان ليدهين هداد هاسمع عن قادي كرتان كو قارع يديني على كيني دا كينو يسوني ماذا ومحيط عطسة أمدرينو وانا عم بارين إنا بكس قديان بان كي استاقني ولي قاي ميل قبل وقودي قاي أول قهاي رهير هبلو نلاشري متقنين نلاشري قربهانا كو كورا إتانا كل أكاري ولي قاي متقنين وايا وحا ودرني ماذا والله نشاء إلهي بادة كو أبورا إلهي سبحانه وتعالى يا إيه أبوري ولي أنا ما تعلاني من فنان أو أنتو ميرسو يستغرقني فنان بانهاي ومر بعلن هونية خصوع ولا العبد فتاح وهروتا أفكوكم أقول فنانين الصوماليا دي أولا نوح عرصنا هاي الفنانين هو نوان وعددا دولتنا هاي وفنانين آرتسا وحباها يسن نواشو ذي كرات سدان دولت عاوه سمالي وهبالذي وابري إفتن إيو شرائره إيو دولت بلا هاي دولتا بحوية فنقرين جرتي قرن نمضي يدرك يدرك نوشغل جرت لكن أنا ترى اللي لا صدق في لبا حبيبي وح أي كسر قيان أو الحمان أو البوحي وريني سلاتي من الجوينية. أول بيشلون ويدو شيء، سومالان ويدقاردي، قال مذو ويحقافتي، المحيط قلنا يكوى ظالمين تاعي فنكا، فنكي نوي عبيد، هرت فنكي عم ضارب يبغون قضيما، أول ما كوى أقول خبي أنا طبضن، أقول عسوري سن، أقول لي تمام كوري، سيد عبد سلام شايل، إسكالاتي نكل يادو، وحن بطلان ينير يا عبد فاروق هاي بمعنى سنم، بيك نكل يادو، شعب كسوماليات بارتو وحن صوص هارو دقيستا. شعب الصومالي انت اف صومالي كو هذا الشعب ما انت تشاينيز كو هذا ما يا اف صومالي كو هذا اون صومالي هاي وافكر حبشي كيرتي وافكر اثيوبيان كيري وافكر كينيان كيري او لوو غوسانيو لبدا غوبله كين غوبله لكن افك الصومالي كو هذا سنجيغودي او دن با لا دافنيا ددكا مركا سا نين فنان اه او اومد دغيسانيسو او سوغان يو هيسو يو هوبل اه oo arts oo model oo shacabka Soomaaliyeed uu qaranimada iyo wanaaga ka tiriyo ayaa maalin walba reer u heesaya war hawo heesay reerooda habriska baa ka raadiye laakiin bii waxayna baray waxayna badeen baa laga daray warafkooda haday umada ka haystaan haba heesana qurunkooda iska walaaqdeen maalinba nolosha maala ka gashay maalin butlaar hawo heesay maalin Soomaaliyeed hawo heesay afkooda qura haday heystaan xumaanta baa iyo hooga kala qaybinta shacabka Soomaaliyeed ما هو بهر دولين تا غير بالا دولين يا أربطلان وغير أنا يا روتي نيش يعني أنا يا صح أنا يا كسوتي أنا أنا يا كسوتي وغير شمال لا نوغير قال بدو وغير نكي غير وهي سيارة قرني ما دون ماي كل اللان كل اللان وغير كل اللان وغير فنانين تن نعدا يا قبيارتك الشكاية قرن كابا نيش يعني ورا واحد لا لا تقول يا وغير تصحي غير برا وبستلا صاري وي waa jabhadii yareeray oo bustada saaray way kuwa u heesay doonay inaan u dhageysano ka war ee qaranimada diidan ka war Soomaaliland way tuushay butlaan cirkay gashay adfaar waa way waliga lahayd wada soo diray nicda la wareegay doonay shacabka Soomaalida dhageysan ballan ilaahay waxaan ku qaadnay in baa kuur ku xayawaanka ee BK iyo iskalaaji ugu horeeyan laindan listan baa loo qoray baa kuurta loo bindo baqra wallahi kabahooda xitaa waxaan soo saaray baa kuur waxay ahaan jireen iyo waxay ka shaqayn jireen iyo waxay markoodi hore ahaayeen wuxuu yiri nirig hal booli nirig xalaal ma dhasho qof markii soo horaba haduu xumaan ka samaysnaa oo meel xun iyo qurun waliga lugta kulaaga jiray waa caada qaatayaan qadiyad male war fanaanka qofka fanaanka oo heesaaga oo xigmada waxa loo baahay dalkiisa iyo dadkiisa uu dunqow hoboladu waa bari sax ma ku dayan weydan hoboladu waa bari miyaad aragtay wali hoboladu waa bari nic iyo meel yar iyo qashakaniya oo wali qof dul saaran miyaato oo umad Soomaaliyeed kala goynaya miyaato waxa doonaysan inaan dhageysano oo heesina aan bumbuurino oo sheer garayno oo dadku dhageystaan beed iyo kadaabno iyo qabyaalada shacabka Soomaaliyeed barbiikay oo saalba ku wadi waxa leeyahay inta af Soomaaliya ku hadasho
وحال دلالة سومالي لان بل ياكو دقيسان ايوهي هاي امتا سومالي بركالة متينيس باف سومالي بوالا اسكلاجي مرايكم كوتشوغا والله بالله تالله ما نقول اسكادا واحكا قبيالتا فنانتو حتى تحقليا تابكلا ننحنيري ما مهارق قادمة ننحنيري والله ما مهارق قادمة فنانك هايري نبعان الله وحال غبع صنية والله تحي والله عير صنية Soomaalnimu ma ku jirto waxa loo caysanaya Soomaalnimu wadaniyad ba ku jirta intaas aan weerinay iskaraaji iyo kuwa kale oo badan horta barnaamijkan caawa kuwa soo tala gelin bayaan ma ka kaalo laakiin waxaan idin sheegayaa shacabka Soomaaliyeed wallahi fanaani badan niman iyo naago hatta wallahi kuwa naagaha ee xanuun ka baan deynay ee ku socota ba qofka duu qarantun is noqdo ama nin ha noqdo ama naag ha noqdo waa isku dambi صح صح ما شاء الله إلهي أفككم الجوية أبوان بودري أبوان كنبضة أبوان كنبضة أبوان بودري بودري كنبضة يا نبيحي إلهي على هم بركة ما فاز قبلها نوال احترام وارجعنا لكن تي قرندوس نقطة أو فنان نقطة شعب الصوماليين لجوية الله كيش غني صح هذا أول بعد بدك تشوف تبارك يا هراء بدي داس كده تشوف هذا تكبح وين هراء يدي كده نوال جديد ملف كودي أدم بارس أو صديق يا بابا روا بلن فناني لو لبا يطبع فنان أو نمان ينا يسكوجران باكور ما صديق أنا أو رواية هذه يسوعان تد فرت توش كان صديقنا إلى وين ويدا سما عبد بكهر ويدا قرندوم سب كهر ويدا كوا ما تعبد قد تقولي سكوا رريا إمارات كل عكس وصي إيه وحوي للدولة الدولة يسحب كل سكوه كرو أو وار هذا الواد كشنا واد كشوكنا إنه حيوانه قرن دمسو إنا عبد شكور بالوورر هاي ما ترى إنا قريب جديد بالوورر هاي هير بالدوري يا نيل يشتاك هالوورر تري أساسينيشن إمارات يا عمر عبد الرشيد يا حدك يا ما حد صلاة يا إنا عبد شكور حتى واحد هيارو أو إيشوا قاعدين إن أي عبد قريب جديد ودي ذا إنه كم من نقطة قرر هذا دمسو أو راع عمر عبد الرشيد يا نكل يا ضو إنا عبد شكور deedna ina abd shukur iyo uur abd shukur waxay adeegsadeen ciidanka imaraadka ee muqdisho ugu toobaray xarunka ku lahaa Soomaaliya ee imaraadka lacagta siinay in guriga in aad qina qaybdid la galo si la yaa dawladda u soo weerarto oo shacabka iyo marka dawladdu isku hor yimaadaan oo halka abu ka dhaco laakiin mid baan isheegay wallahi leer wax ma bedeli karo waa been ama reerka Puntland ha ahaado ama reerka Soomaaliland ha noqdo ama reerka Galmudug ha noqdo reer wax yeeli kara dawladnimo iyo qarannimo wallahi ma jirto waa la isla soo dhaafay xilligii la isu booteen jiray ee beenta la isu sheegi jiray cid alaali cidii qarannimada ku hortimaada oo reer iyo nic la soo gashaa waxa dadkan magaalooyinka ay ka taliyaan dadka joogane dagax la dhacayaan walaa Cabdifaar walaa Muuse Maadar walaa ina Cabdi Shakuur kan daalinka ee Galmudug nic laga sheekeynaya cid alaali shacabka reer Boosaaso iyo kuwa gaalka ayaa jooga iyo kuwa Hargeysa jooga dagax la dhacay waana been reerna dawladdu waxba ma yeeli karo waa la isla soo dhaafay maalmihi beenta ahaa ee sheekada ahayd ee ruwaayad ahayd ee lagu awgacsashay reer hebel bayna weeraraya reer imaaraad ciidanka dawladda soomaaliya baaq baan ka ugu dirina haddaan nahay ururka midnimo qarariyo ummadda soomaaliya xiriirka loo jaro dawladda imaaraad xiriirka loo jaro safaaradda oo hala dhaafta senator cabdi qaybdid imaaraad baa weeraray ciidanka weeraray imaaraad baa mushaar siiya dhalinyarada soomaaliyeed baahi markay baahi iyo duruuf heshay ninkii tuutaha u qaada oo qoriga siiya oo lacagta 200 dollar siiya ninkaas raaciya Cumar Cabdi Rashiid ninkii ayaa ina Cabdi Shakuur mahad oo dawa xidig ilmo dib u socod iyo ilmo xayawaan iyo ilmo biqlo kuwii dadaraa saaray jiray dahar aan soo daar sheedan ugu horay ayaa ka dambeeyay sanadka la weeraro dawladda Soomaaliya ee madaxweynuhu wuxuu yiri sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa la soo qaar baa caa wala xabsi ku jira xabsiga ragii sameeyay arinta xabsiga ay ku jiraan waa la soo qabtay qaarkood intii kalena waa lagu daba jiray taliye ciidanka qaranka Soomaaliyeed ba hadlay jaale maxamed abdullahi farmaajana twitterka iyo facebookka uu soo dhigay haddana nin wariyaha cawaare jaamac salaad diyaadana wuxuu u sheegay in qayb ka mid ah xabsiga ay ku jiraan ragii soo weeraray sanadar ila qabiyay eegay waxba yaan dawladnimada iyo qarannimada iyo wanaaga iyo ifafaalaha iyo iftiinka soo baxaya aler ninna isma hortaagi karo waa been iyo sheeke niica iyo ruwaayad soomaali wees baratooriyeed eegey garaya la bacsado haa noqon weyd reer meelisha soo madoobaya oo magac nimanka oo reer
وريرو يجا باهن ريرو يجا دروفيسن ريرو ويان يكين يجا تي يجا دليل سوماليات باتا يعترن مقدسه كوا شوكا يكوا بوساسا شوكا يكوا هرجسا شوكا ويان يكين سومالي يجا دليل سومالي يوم تكي سومالي بدي ما تري خوا إلما حيوان نعرض يهود نعرض يهود هني بصدق ذاتك وادبيه قاتو فخر حنون يو على سقوط السلام يا على وفر تقول لك ليش لو حبشتي يا إمارات يا شباب ما شاء الله أبوان إلما حيوان قرن ما ضوى اشتغيني سا هو يلا مقدسة شكتا دني وجيتا هو يلا بوساسة شكتا دني وجيتا دمر كان قرباها قضى يا عمي يا عروض قرباها قضى يا عمي يا ذات الحبسية ذا كبوحة يا قبلها سحارة عرب تقولك سنة شو نعرض لها يقول صوت كذا إما حيوانه كواسة دولة دولة وبان نندر جاي أو باسبور ترى كذا واحد قالته والله دولة ده هذا يقول بتو وأفرماتي خير صورة كذا كوا عرر يا باسبور هذا ليا دوف يا يا عبد الشكور يا عمر عبد الرشيد يحد باور ريا إيه متى كذا واحد ذي ودي كوا البطل كيني يا حوالي عمر عبد الرشيد يحدق يقول له هذا صار على سويلا واكل الدوم ثاني محاك تدوزي من من إن هذا ثامن يسوي حدق عمر عبد الرشيد يقول واكل معارضة أو تعرف فيك تعرف شيء أو تعرف ما تعمل يتفق عليه واكل الدوم ثاني محاك تدوزي من سكرات غير ما تاجي سياسة ده حتما جرم ويدن إن هذا كل الدوم ثاني اللي هو كل الدوم ثاني صح عمر عبد الرشيد وصح والمادر وين كلام أنت؟ وين جميع عمر عبد الرشيد يحدق ومر وفديا أو عند ما جيا؟ عقل وين كلام أنت؟ حالك تتوادي متى كلام تيح لطوري باتي؟ حلال هنا على الشكور يا ما خلاص بلال يا يودنيك اللي هذا أدواء والله بالله طلع عمر عبد الرشيد يحدق وذكى عقل بريني فارق بين الاثنين صوت وإذاك تيح لطوري بين ذكى اللي جاي مقدسه إذاك اللي قصة طورا تتوادي إن هنا سكورير كان يسكت على ورحتها والله حشوة والله حشود كان ما يتصور في سلسة واحد فينا يقول يا نو عمر عبد الرشيد يحد مين ذيك عدل بريني مين ذيك عدل بريني محاط طبعاً الناس بقين درج محاط سر عليه من الله قال هذي ذيك مرتين اللي هي محاط كل إنسان محاط أتك والله إنسان محاط وما تروح الحين إنسان دول إني ما تروح هذا ورتاجتي عبد القاسم سلام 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 من أحتوية اللي كاودي درا وهرتاجنا ويجب ان يكون هناك من يكون هناك من يكون هناك من يكون ما من يكون هناك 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 والله بالله تالله من يكون هناك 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 ما هذي شاب هذي كقاضي ما هذي حارة حارة حسن على غير كرسي الرئيس الوزراء ساعدها ذيك غفر والله بالله تالله حملنا ودلالسا بوساسنا ودلالسا ودلالسا حدود قبائلنا إيران وصومالي سي أولان دولي قال كعينا سي كردولان دولي هرجسية بوساسنا اللي شبه الجلي مقتسية بوساسنا بين إيران لوجش يعندك وما تصور عليه نوى ولا أهل ولا غراب ولا قيس أبوان بودريو إلى آخر كسي على كودة تدي وحن لي أبا لطها يقولون كان متقع نبوكان سعد كأه محيط إسكن ناحي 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 وحن لي أبا نك هذا لطها عبد الرشيد على شرماك مدح وين الصومالي ما راح إذا ما راح يبوق لي مبضني بام تكون أبوه يسيه أنا قودني إني ما رأيها يسوي وناج محيط الصومالي ما رجعل ك الصومالي ما والله وبالله أوت الله فيديو ويجوري مركان أرك عبد الرشيد علي شرماكة مدح وينه ومدى صومالية أو مريكا من توي ماضي لون نجاي محيط إن كارب عس أو ساس لوسون وينه أو مدح وينه إن جون كينيدي وإن تو سون وينه سيد لوسون وينه أن نحيسد مير باي قولة ضمير كي مركا ودني لماذا دي صومال لماذا دان أي أيق شيء وحنا يا برهن نيكا نيكا سيد نلاي أو نيكا شرف كلا نلاي الصومالي إنه بابيو، إينه جبو، إينه محيط كله فكحيو، إينه قطو، يسقط دري. أو الصومالي ما تشيغن يتصل يا ابن أبيه سنوها هل يين ومضى يا تاريخ لما كله بهالكي أوها إلا هذا. مركان فيديو جس دعوة اللي توقع دعوة فيديو جي ولا كل ما يو
madaxweynihii loogu jeclaa waddankan oo assassinationka lagu sameeyey John Kennedy marka uu la kulmay, wallaahi markaan daawado ilaahay magaciisan ku dhaarta waan ilmeeyaa, ninkaas ayaa dhalay, ninka saa samaynaya maanta ee Imaaraatis noola fadhiisanaya, raismadaee bukaan socodka dhan u kaabaha, kaabaha weyn, kaabaladarka weyn oo ummadda dhan maxay tahay meel walba ku shiirinaya dadka, oo meel walba raba Soomaaliya in la kala gagato, oo meel walba raba ummadda in la kala googooyo, oo meel walba ka talinaya siduu asagu keligiis ku naaxi lahaa, oo asagay inta maafiyada la socota ay ku naxnaaxi lahaayeen. waxaan la yaabaa ninkaa ninka dhalay, waxaan ka xumahay sincaad xumada uu soo jiiday aabihii iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo rag isma dhalo. Cumar Cabdirashiid iyo Xidig iyo Mahad Saladin Cabdishakuur caawa maanta waxay weerareen guriga ina qayb diid, waxayna ku weerareen maxaad dib usocod iyo qaranti muslimada noola gelwad ina qayb doord ooban ragaba, hadduuba kuwaa diiday oo Iraanuhu idin raaci maayo. Imaaraadka ciidankii Imaaraadka loo soo kiraystay waxaa la yiri guriga weerara, xitaa waxaan u maraynaya inay dili lahaayeen odagaa yare halkaa waxa weeye dhakada cadaalkaa iska degana miskiinka inay dilayaa soo sarab gareeyeen boodari abwaan boodari ayaga ayaa soo sarab gareeyeen, waxaana dhan waa la soo sarab gareeyey. Soomaali maanta cadaawaheedii Soomaali kale ayuu u adeegsadaa. Imaaraatis Soomaali ma rabto, waddan Soomaali la dhahana ma rabto, waddan Soomaaliya la dhaha ma rabto. waxay rabtaa oo keliya ayaga benefitkooda iyo meesha ayaga wax ka soo gelayaan keliya ayay rabaan. nimankaa shaarirka waaweyn ee khamiisyada waaweyn gashtay ee lacagtu intay ka badatay gaaska yata ilaahay u dilaaciyey ee shalayna ummadda Soomaaliyeed dhaqaalayn jirtay ee u rari jireen auto u rari jireen sokorta iyo briiska iyo maxay ta fooxa u saari jireen, maanta waxay taagan yihiin Soomaaliya wax la dhaho ma rabna inay hagaagto. laakiin waxaa kasii daran kuwa inaga noo eg ee muuqa nooga eg ee loo adeegsanayo ummaddii Soomaaliyeed inay gabagaba ay ceelka ay ku jirto ay ku daboolaan ooaxita caawa keeniya baleega qaarna Imaaraadka ku shiraya qaarna keeniya ku shiraya, maantana guryana qaybdiid baa la weeraray. maxaa la doonayaa marka in la yaaina qaybdiid baa la weeraray ee reer hebel uu ka cooy keeniya iyo Imaaraadkana waa la fadhiyaa in Cabdirashiid iyo Sarabsakiin iyo dibi socod oo dhan xitaa in Cabdishakuur ee boorka ka bixi waay gaari buu rabaa inuu ku baxo Nairobi uu ku galo oo Kenya halka ka galo. war waxaa Allah u naxariistee abwaan gaarriye wuxuu yidhi markaad hebel duqaysaa reer hebel danqaraya mar allaaliya markaa Cumar Cabdi war Cumar Cabdirashiid annagaa dad u xignaniyo imaxayo waaru wax naga xiga male nin Soomaaliyeed nin maafiyaana ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa la dagaalamaysa. waxa ummadda Soomaaliyeed ummadnimadeeda iyo Soomaalinimadeeda iyo kala daasanaanteeda iyo dalkeeda gadatay kasoo horjeedana annagu aabiyeeni mayna, mana kala jeclin meeshuu ka yimid. ilaahay muu aabahay dhalo, aniga aabahay muu dhalo, we don't care. teeda kale war annagu tuuga aniga i xiga anigu waa sheega bal ninkaneena Cabdishakuur iyo Mahad Saladiyo waa tuuge dadka xiga waxay u sheegi waayoni waa war dadka ka qabta ilaa Xidig iyo nina Cabdishakuur iyo Cabdifaaruq wuxuu waa tuugo Cali Khaliif Galay intuba dadka yar iyo xigaano qays baan wada sheegana haddana aniga tuug waa tuug maxaa idinku tuugada inoo qarinaysa iyo maafiyada online oo dhan iyo maafiyada online hakala reebi waa 15 nin Soomaali oo dhan waxay ka degi lahaa waa 15 nin Soomaali oo dhan waxay ka degi lahaa 15 nin 15 nin bay Soomaali oo dhan iska qabal laayihiin 15 nin oo keligood naaxay oo keligood liqay oo keligood balbalaartay oo keligood raba dalkii dhan inay cunaan ayay Soomaaliya ka degi laadahay. 15ka maafiyada waa inay iska qabtaan dalka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeedna waa inay u istaagaan qarannimadooda in aan mar dambe la soo hajuuminin, waa inay u istaagaan dalkooda inaan la gagadanin, waa inay u istaagaan dalkooda inaan la dhisanin. Kenya dhinac bay nooga soo dirtay, Itoobiya hawsheeday wadataa, qaar baan maqlaya hadda Itoobiya warqada u dirsadeen, marka warqadii waxaa la yidhi boodari ku soo dhacday warwa waaba niman la qababa xabashiti. bay u wada meersan yihiin oo ilaanay xitaa indhaha ku rugeeyi karin, bal niman dalkoodii loo soo diray oo abaal loo galay oo wax la baray oo brofesora laga dhigay oo dalkii Soomaaliya inna dalkii Soomaaliya si dhaaragtiyo cadaana bay u kala goonaya. waxaa la rabaa in Muqdisho qaraxi lagu soo celiyo, reer Muqdisho in qaraxi lagu soo celiyo, geeridii lagu soo celiyo, naxdintii lagu soo celiyo, maalin walba hooyo goblanto wax kale dadka loo weerari maayo ina qayb diid hadday mid kale noqoto. waxaa la rabaa qaraxi iyo bumbadii iyo geeridii iyo lugtii goolood iyo calolihii rag baa ku naaxa oo lacag ku qaata oo qarash ku qaata. laakiin annagu wallaahi xusuugeyntu xabaal ka sarreeyo Muqdisho iyo Soomaaliya oo dhammaanteed baa
سيداس هنو دفاعينا قرن لماذا هنو دفاعينا دولة لماذا هنو دفاعينا نيكا استوى حنوصنا هدي لا يدع عفمات سينا لا يعفم الله الشيء هدان عفمات مرينا عذر كاها كل انتو لا يمد هدا فيه لكن يمضي هاي قبيل كيو قرن لماذا هو اللبا يعني ايقا بوتلان ما دلقو حليدانا ندي شاقيا بوتلان انا يسيبت كان مانقاب كاه اللي تا اقل قوض ميلا انا تغير بوتلان بانا بوتلان وان نبط اسكولا لنا برشا هزا بوتلان وان نبط بوداني ومحا قرطا سوماني دا كونفورتا ومحا قاقل انا ايقا بوتلان ما دلقو عبد السلام سوماني ما دلقو ومتى الصوماليات وحي ديقوا انا ديقا انا يقرن ما ديقرا صوماليا انا ديقرا صومالي وين باي ديقري قرني مو من مقدسو الا رسكمبوري الا يوبافوري ميل دو وكاليسا نقول الى دراو ما انو مر ولبا وحي كسو هرجينا قولو ميل ير قبسطو كليغت كاتالينيس او دو وا كسو هرجينا حافظ يرو خير انتو اسكو اروريين كليغت ربان ني كاتاليان هدان من نما قرن هاي هدان هالجمياش أمضى الصوماليين هاي هدان ما هن بضون كأمضى الصوماليين نبض بندوني نوح هنبين يمان وهلنا وهرادين تأمضى الصوماليين نبض ضادي يدل نما ضادي يدل نما ضادي يوم أمضى الصومال وحن نقول تاجن هينا إنا نمر وبع أن رجينا إنا هلا أمضى الصوماليين أرض مزدران وأن هل غير رقم قرين هل مجال رقم قرين هل حافظ رقم قرين لكن إذا أنت حافظ حرتي أو لا نسون أنت محيط كل قطليش أو حافظ عقدة دك كل جلية أو ربك كل قادنا إمام مشان ميل سي أي دك أكل فوقي أنا قبي أنا دك كل كتير كوين محيط أقان توين أو أمضى كوك لك حيان كل قاد أنا جوا كسور جدنا ولا أنا بيلين أنا ما شفت واحد دارنا من مقرن ولاك أبوان بودر يا ولاك جنتلمان أدي أدي أدمان ما تقول ما هتبني ليه إن أنا لايف كل يوم نسلا صقلنا بقص وير كهلال بأنه هالجنة لكن مر كانوا حن صبين دونا إن أنا حضنا مور عن صبينا هدي لا يرارو إن أنا حضنا أنا هالمر صوت صارنا أنتي أكلا دودو بليهين إن شاء الله بإذن الله بوش يقول نمدو بعير عبد قيس وشري هذا ميدا بكان قمين حدا حدا ترى كوب يرتيب وقول مية ذوق يبسل وما سني يقول هذا يهذاب ويا عبد القيس وعجيب برينا بارد رأيو برينا مو أري بارد رأيك وردوك بعد كسر كان إنسان بوساصي وراس كمباني وراس عصيري ورانيه تكتيجا يتبوط فيها يا جا ما حيا وارو تبوط هي تكتيجا تكتيجا الدور يعني قعدت قصور دكانو أي ترى قصور يا كم النقطة يجارسة إذا حد قال إنسان مال دويو بوساصي قف يرو مسكينه أو بطلان ايه هوية يا دارات يا ساق يا در يا فلان لقوا ما يعالوا إلا هيا هون حدس الدعي ذي كباين ودعي قرآن كان إلهي يقول إياه لتعارفوا لكن لتقاتلوا لتروحوا باتكالي تردوا إنا تسكون ديسان واسكون عضان واسكون داو عضان لتعارفوا بهذين لسكو أسحان في التمايو لسكو قرطو وويلكو يدادي كو قرطو ومكناس هابرين تسكو قرطو وإيه لسكو قرطو بهي هيدو لسكو بحيو على سكو سيئة ما أحيين لسكو دلو إيه إن شاء الله وبإذن الله كريم شعبك الصومالي الحلي وريال اللي يتشمل والله سيد عبد الله حسن كل يسوى أبو بربرك السودي أحمد قوي كل يسوى أبو حبش الله ضيالي حاوطاك كبر صومالي أبوي هاي أو حبش قارتي والله يا اللي يتشمل وين يقول سنة إنا وضد كنا وصرف بدنا إنا أو واحد نادي دي دي صلاة أبو فرشيو دي تكوسر دي صلاة أبو جبودي ها يعني كسر كان ما يسأنا ليكو داديسو او دديدو waxaan loo dhididin oo loo tabcin oo loo daarin oo loo hurdo sayn oo la raadin mahow oo aan la raadin hadaan loo halgamin wax la helaya adduunyada ma jirto abdi abwaankeenow xalay to shalay iyo darad iyo wiil ba message soo diray wuxuu yiri walaalay barnaamijyadaada waa daawada laakiin ma jecli in aan live soo gashin markaas waxaan ku yiri live ma soo galeen hadii ragga Soomaaliyeed دقيقة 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 دقيق
هدي أقول إسكو حطوت إلى هذا إله سبحانه وتعالى ما وحسينا يا إلهكم ما دين ساحة أو بسهو إله وحك يري دلال أو دلال أو دلال أو وح خير كله كل دلال أنا قن وقوه جرب استعدي يا صبرت مرك الله في سوا جلسي أو أنا هو يا هل جني جلسي أو أنا دمرة وتشي جا ببلك صارك طي أو أنا دمرة ما أنا بعي يقول عيسو أو دمرة كإلام من أهات من ما قرن كم من أهات من عيرو يقول عيسو وحده قاعد ترجع سومالي يدو هنا إذا كنا بايلهيسين أو دمر كير إلا دكتين أو عيال كير إلا دكتين أو ميل والبا أنقص العناي سائر يسوع ينال بعطين وتدرسنا يقعدتي مرك على بعطين وتدرسنا كبدنا يدمسو كرنو كل جاي قبلها وحنا سمعنا جوجردة عيار ما حكوا دوبنا هذا تاعه هذا جوجردة بحصلنا ما حكوا دوبنا إلا بكار سعر كنا لك قرتو إلا أني من كنا حي أو إسكن حي هاست دقيقة أو إسكن لجنا حيوي أي ميل لجفنستان قبلها دانا هي قبلها سوماليات هدانا هي قبلها سوماليات جوجردة الله بحينا ما رح نكون دوبنا إلا دلك يجو دجو إلا دلك يجو هجاجان إلا أمضى سوماليات دعمها يسقصدان إلا قفكنا قدام بيا أمني ما أمضى سوماليات كهلو جوجردة الله بحينا هدا بيجا جونتا أبو عبد الفتاح وهدو حق الرع من هذي ولا شيء ما نعرف حيرته دمشق الجودر هدانا أرتر أنا جوجردة ما رح قوته سوماليات هادنيا سوماليات هادنيا كيس قال كيس قال كأعرف سنة الله يقول تكرنيش تكرني لنا بحوى يدور دمادا شلون قلسا قبلها سوماري سرف بليين قال ككوريا اللي هذا لحد السرف وبلا دولتها وحنديش الأول يجي دولتها اللي وين ده اللي وين ده ما توضر كان سامسونج كلاكس قوارد سامبود سفيجا أي صار يا مرت تطبيل لا تصره وأميلدو تبرك سوماري حرب على سنة ناتورنا رك سوماري وأنا كوكفني وأنا بابيني وأنا شاطحني وحن قرن أسيبا مصري إن شاء الله بإذن الله كريم كوي ذي كم مردا قرن يكو ملاتنات بل إن شاء الله هلي سان سداد الابتضولة تكاسر حال دي هاي بكان سعودك أبوان بودري أو هداي بكان سعودك فرها نقا قاعد وايان أو دولة دنو دي وايان أو دل كان بديسة كتلي وايان أو أي كتلي وايان ومدى صوماليا دي أو ميرو بقص العدين إيها قاكتو oo ay ka tan wayan dad cadaa waa dalkeenii meel walba ka gadanaya oo meel walba ka soo hajuubaya oo meel walba gaaskeenii iyo petrolkeenii iyo nimcadeenii iyo barwaaqadeenii u soo kal cararay inay naga celiyaan waxa noo balan hadaan ahay dumarka Soomaaliyeed meel kasto aan joogno gogorada madaxayna ku xiranno ma anay ka dhaceena ilma xabashi xabashi iyo bukaguana waa daweyn waxa uu qorta wixii kale xabs waan ku gureyna ama sidii inay bashiidina gabigooda makiinada lagu guraya dilay guud ka wanaagsan dowladnimada hada taageero وكرني ماذا هلا تاجر ورنيك الفرماشن لعب يرنيك خيرا لعبوا دلالة شبان بروق لعب ويرنيك كذا ورنيك هسبري تجيان دولة له نبى لقصو دمية نلا نبعاده بعد دولة لقصو دمية بقى صادل كودن الله ديرته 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 هذا كساو ديرته بقى الفرماشن يو خيره سدح سراو هري أبو لكن مقدسه ساس يا هاريسا إنه حيوانه كرني ماذا هلا تاجر ودولة ماذا هلا تاجر وهلس عفيو وهلس ولا شلو وحماها قيبية بيت السيقة الهرير هم بعضه ونوعة ها هنتظر يدي بحركة كمقر كوين هذين مجتشان لقاري الهرير بتلاوان النعبيهن سوالنا ويدو سوالي قوضي أنا وسوالنا در وحاس والله وحنوم هو بين هو حبكة بتشناني توصل طبيعي خالم توصل اسكتاي هلصل طبيعي خالم إن شاء الله وبإذن الله كريم قول يقول نمو دلكم أوكاها يدولد نمو ور والله وحين نقبل سكوا حيوانكا إيمان كلام مشيغية ee waxa way qaranimada ka soo horjeeda dawlad hadaynu helno oo shidaalka la soo dhufto oo waxa way barwaaqo soo soo booto oo aaminka la dhufiyo oo luulkiya dhamaantii la helo wallahi saas ay ugu badinaysaa nin waliba isoo professora oo waweynka oo halkiisa dhowr boqol oo kun oo doolar ku qaadanaya ha nimcada saa loo soo siidaya ma boodariyo boodariyo ama boodariyo arag ku wata sanadkan boodariyo ma rabnaa professor ma rabnaa aqoonyahan waxa rabnaa wadani wadani baan rabnaa وداني أيا دلك الصومالية بتبادين كرا وداني أيا دلك يسدريني كرا وداني إن ما يهين S Y L وح أمين S Y L ما يهين بروفيسور رو وح يهين ودانيين مركا وداني ما ينقلك نكلا بروفيسور ما يهين نقلكوا بروفيسور رو هو ودك يدك كالبابي وبده يقطعي مركا وح أبوه هذا ما أنتوا أمضى الصومالية إنه مار and مار and مار وداني لماذا هذا صعب تار سيد الكود وحين because أقوم كستو على الله رأي هذا العقل بدل لهين أو مسكح بدل لهين أو هذا وداني هين وحلا ما بتبادين كتير هل بجيبتي بودر يو اللي يراهدو لقاعد ترو اللي يراهدو عن مقلة يوتيوب كهذا كار اللي يراهدو سمديد أو دبم باكو ديجان لقو جودي لي دورا يبغى بدور يعني دولة مغنية واحد هرا الله يجيب يلا مركا واحد
ديدي بإذن الله وحلا وحد لك الصومالية ديدي وين دي وحين نقول دونان إلا قطوة يغن أخرى يا أنا وانو دلك رن طبان قف يشاني طبان قف لو دي ميو دلك رن طبان قف أوكو شقيسة أو بيسنس كبيرة طيب وحا الدولة دان ما أنت اللو عيرسان يا وحويان نبالا مرهبو وايو أدونك وحا كسو عنشري ودن كينا وأدونك ودن أوكرين إنو يهي ودن كأوهم ماشو قبضان لنبر وان بو قالي تاريخنا سبحان وحالا ربا مسوق ماسوق إنه غش قيستو وحالا ربا تكسي الآن أو العجل اللي جدي بين عنشو غش قيستو وحالا ربا مال وربا أو مهمة هاي إلا قطو وحالا ربا دمر كي إلا سلجرية وحالا ربا عروت كي إلا أبرة سكوران وحالا ربا وإنه نقطو حراء جيل أو أندر لهين عرق جيل هذا حتى أون لهين مانيش من كي يقف ضعيف وسكون حيار حراء ويكبر بره حراء جيل أو حراء بلا قسم إنه نقطو ربا وأرجع ربا كل جواد إني درجان أو واحد كتير كمليان وأوين أو واحد اللي يروح كتير أو كشقة يسقى أو حول لا يا مقعيلة واحد صار ويصابح دونا لكن ماذا صوماليا أنا بروح كل طلنيا أو شيء جاي بودريو أبوان أدون هبين والبأو شيء تاو ولكن تنتل ما أو شيء جاي إن على إنتهى الجماعة أو شيء جاي واحد حتى دعي أو ما أنت تنيك صوماليا أو ذيك صوماليا أو ماذا شرفت كله للربيع الله سرب جري إلا دلو واحد كبر ما صار صعدة إذيك تب إذيك يدك حرام تاي واحد كستال لما لقيا شيشيا يا ركوجرا إمارات سبالة مبروكة وحال ملاقي يا ملك استمر حوينا هذا لقى الله هو رئيس الوزراء أو حتى الدلو هذا هو تيجي شيبينا والله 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 وإسكه هسيان هس في قاريان وقرأ يدو عبد تريم بعيسى والله نعم الله وعسى دار كشاس ورسنانية أو دار كشاس ورسنانية أو دولة ما دوا ترسا أو عيد بانك ورو فرد قاتش كده بيجدو نكا سنة الكالة حوينها يا بدبادي إمارات كنا دولة الصومالية بحوينها يا رئيس الوزراء وحنا نروح صلينا هذا هو نمط الصومالية إمارات كعوضها الله شو وسفارة دولة بها نقول فصحى شعب الصومالية محل إنه هيا أنت إمارات اللي وجهه تنا ضيع بكل شيء الصومالي الإمارات كتشوفه كوه كل شيء استغل مصيو والله الجميل يشعب الصومالية ده حديث سريع ده كإمارات كل شعب قرط هير قال أوه وحبرتان شقي كقار قط تلا مصيو إيجي وعلي هذا أمني يا كديدي يعني أرجع حساب هايوين أرجع حساب أنا يعني ما كنا يذكر الله إنه قفك الصومالي هاي حتى اللغة دي سكمل طي ودقن كيس كمل طي وعرب كنا طي أيام لا يادي كم ياها وكنا تمولاه هنا فلا لكن المشكلة هذا الأبنيات في ها خترسان من الصومال صومالي بعد هاي معناه قال لا ده تقال سقال كديدي مايا البروفيسور يو مينستر يلا أوفيسر صار منه كديدي مايا إمارات سفارة دولة دقح على الله وشعب كسرير مدشا هكو بوابة دقح عاصمة تقول إن سفارة دي وهلا إريو وصفير كده أفر لها تسعة دلك هكا بحو كو إمارات كتشوغات إيش وطر حيلانا تادير بوصا صديقية مدشية بلدوين إيو هرقيسية برعي ونشانة دلك هو هو يمريا يجي يجي على كل إنسان إن شاء الله وبيد الله كريم هلا الله إيو وهلا أبعصد وعرب إمارات والله الله تالله ماشي تقول عرق كم هالرقم؟ قال أنا وحوار منه نبي عليه الصلاة والسلام بقدر يسوي يري عرب وحبيا لا شيء لكن عربي ولا مو هذا تقول وين حيوان عرب تقول هذا حلال بهاي ده وربنا ده باب بدله شيل بشيل باب ده كوه هذا تقول عرب مع إسلام نم مع هذه دراف في قشتك تاني إمارات هالريو إيه سنة ما عبد عوالي حسب قلنا وحربين دلنا إمارات بهاي يا عمر عبد الرشيد اللهم بلغتم وشينا يا حدك يا عبد الشكور يا مهد سلام يا توغا صار بين الدلال هدا بوغان صح رجل صدرنا واحد حنين هدا والله هيا حبس بيكون الشرع انت كان هو الاولى الشرع ان شاء الله وباذن الله كريم شعب الصومالي وضميت محمد مسجدين قطبية مال قطورة إن شاء الله جارسية ومدى صوماليات ودنيين تا هبيني مال النوع هنا ومدى صوماليات أمر والبونا قت على ودنيين مدى على مال وبنقطع وتجارسية قطبية مسجدين يقول عليال إلى آخر هل جن كان على جلا وحنا وقلنا جلي كرتان قطبية مسجدين كلي أنت سيد هل جن كقولي كرتان مال دير جارسية ومدى شوكت عرفتها ومد صوماليات وبرن عرفتي شوكت أنا داوتها ومد برن أصوماليات وادون كحيوتك أنا داوتها ومد برن أصوماليات وحرامك شوكت أنا داوتها ومد برن أصوماليات أمريكا شوكت أنا داوية مركب قطبية سيأوهلا مسجدين بإذن الله و
ولاكي ابوانكي الجماده اللي ما حصل ان شاء الله وداني ان شاء الله ان كنا ارتو اسد عبد السلام يا نيكلو ان ان محمد الصومالي انت هالجماعه وان كنا ارتا لانكود ميل مغارين حتى انا هويه صوماليه ما قبر صوماليه والله انا ميل غارين وددك نيت جبكي اهايي soo celiyay ee idareesiyay wali Soomaali rag inay leedahay wali Soomaali inay geesiyo u noriin wali Soomaali inay leeyihiin dad fakaraya oo wanaag ka fakaraya guuleysa ku leeyahay walaalkay qaali aad baan salaamaya aad baan kaaga mahadcelinayaa halgankan insha Allah uu soconaya halganku uu soconaya waa makal haraan waan ku jiraa habeen iyo maalin waxa la waxa umada Soomaaliyeed xumaanu keenaya ama kalfaweynu keenayna waa ka hadlaynaa in aleenta bukaan socod oo kaligood naaxo kala naxnaxay insha Allah guuliyo gobolnimo kuwa naaxay laga naaxay waayay iska naaxay naaxay waa la idin guuleysanaya shacabka Soomaaliyeed oo salaamaya meel soo jeedaa la walaashay gudoomiyaha ayaga xaqudirka ee geesiyada xawtaagada qarniga aad iyo aad baan ku salaamaynaa ayaga shacabka Soomaaliyeed meel soo jeedaan guuliyo gobolnimo dawladnimada hal taageero wanaag mid kale dibadda u soo baxa oo social media ka hadla wadadka wacyi galiya annagu hanna eeginay ilaahay dadka yaabtaan jooto sabo dadka Soomaaliyeed qanciyo waxa saxda Allah Allah annaga leh hanna eeginina waa runtiisa Sofiya tu annaga leh hanna eeginina waa inaad hadashaan waa inaad ficilkaaga dadnimadaada banaanka u soo saartid waa inaad ciidaad u heenisid u heeli ciidaada u heeli calankaaga u heeli dawladaada u heeli dalkaaga u heeli dadkaaga u heeli ummatu Soomaali ummatu Soomaali u heeli nin shalay ta gadaasheen dhaqaale yeeshay nin shalay ta gadaasheen dad noqday nin Soomaaliya ay awrta u saari jirtay cuntada oo maxay ta Imaaraatis maanta inuu dalkeena burburinaayo ummadaha Soomaaliyeed ka kaca inaga ayaa dhaqaalaha u dir jirnay inaga ayaa cuntada u dir jirnay inaga ayaa awrta u xariirin jirnay inaga ayaa wax naga heli jiray inaga ayaa garabkeena garabkooda ahayn maanta ma waxay u istaageen inay dadka Soomaaliya baabiyaan gaaskana adduunyada oo dhan timaado kala baxdo insha Allah bidnilaahi kariim waxaan loo balanaa kuna haye laga naaxi waay iska naaxay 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 silinka saaro oo soo guuraba guriyo iyo Soomaaliye ma qaliyo in dibaato ugu filan la arko guushuna waa soo dhowdahay gacmaha is qabsanno aad baan in salaamaya jamiilo walaashay macaan gudoomiyahayga xaqudirka aad baan in ku salaamaya guuliyo gobolnimo Soomaaliye oo halganka iyo gantaalada ay gamaayaan Soomaaliya iyo maxay tahay cadaw kasta labadiina gantaala ku filan gantaalada idinka gabaysaa ma qulin cadaw oo dhan noolaada Ilaahay subxaana wa taala ha idin barakeeyo hana inoo qinbadiyo idinka camal waa isku soo noqonayna biidmillaah ummada Soomaaliyeed waxaan idinkaga tagaynaa waa bahdi midnimo qaran midnimadu waa taadi waa teeni waa tan ummada Soomaaliyeed waxaan idinkaga tagaynaa walaalayaal markastaba guul iyo gobolnimo midnimada nala raadiya wanaaga nala raadiya waxaan u taaganahay markasta haddaan nahay midnimo qaran waxa weeyaan midnimada ummada Soomaaliyeed ciidda calanka dadka iyo dalka intaas aan u taaganahay ciidda calanka dalka iyo dadka waxaan idinkaga tagaynaa walaalayaal waa bahdi midnimo qaran oo isku duuban waa libaaxyadi waaweynaa ee Cabdi Fatax Boodheriga nabadda aan u bixiyay iyo walaalkeen gentleman oo gantaalada uu gamo ay ilaa iyo gaarayaan jaynay gaaray gantaaladiisa maba u baahnin baa casriga ah marka ilaahay fatixadana noogu soo mara ilaahay subxaanahu watacaala ayagana inuu noo barakeeyo noona badiyo halyeeyada Soomaaliyeed ummad yahay Soomaaliyeedna idinku haddaadna tashan qolo idin tashanay idin talinaysa male idinku haddaadna xumaanta ogaan qolo idin xumaanta idinka qabanaysa male idinku haddaadna dalkiina qabsan oo caawin oo aadna u istaagin qolo inta idin timaada baarashuud ku soo degaysa malaha waxaan geetayaa midnimo waaye markasta wanaaga ummadda Soomaaliyeed baan wadnaa iyo walaalkay border oo maanta maqaankii iyo waxay tahay halkan dagaalka igala hayo waxaan idinkaga tageynaa gobolnimo khayr iyo barwaaqo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu border ayaa iga dambeeya shacabka caashiga xasan aad baan ku salaamayaa waa ururkeena midnimo qaran xasan yar aad baan ku salaamayaa shacabka soomaaliyeed waa salaamatiin ilaahay baan idinku dhaariyay guntiga dhiisha ka dhiga geesinimadu waa yar ruuxa ku lagu hayo waa dadkii dalka waxa loo soo maray maanta waxa weeye waxa lagu dagaalamayaa social media-ha iyo siyaasad yar oo qabo waxbadi way dhamaatay yani guushu waa soo dhowdahay guntiga dhiisha laga dhigo insha Allah anaguna inta xusuus geey xabal ka sarreeyo waa dagaalamaynaa ilaa Soomaaliya cagaar isku taagto oo calan kor loo taago oo dalku soo gubato oo meel uu barwaaqo u jirto insha Allah bidilaah kariim khayr baad ma sha Allah libaax libaax baad Allah ta'ala wa barakaatuh khayr baad ma sha Allah salaam alaykum السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.